بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. مركوه الرئيس إلهي ما تسكره سبحانه وتعالى نمكنيي ونهانتسيي قوشي مانتا المددر للسوغاي وباللعبة مانتا إلهي باكم مهدله وحد لسعطان maalmahan dambe in madaxdii dalka madaxweynihii dalka uu hoggaaminayay dagaalka dhana nimanka khawaarijta la yiraahdo oo diinteenii iyo dalkeenii iyo dowladnimadeenii ku soo duulay ciidamadeena geesiyaasha maanta guulo la taaban karo ayay ka soo hooyeen cadawgii sida aad warar ku haysaan. Waxaan rabaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaanada laga baneeyay oo laga xalaaleeyay waa wada maqasheen. Insha Allahu Ta'ala maalmaha soo socdana waxaa soo socda guulo kaleeto sidaa Ilaahay uga baranay. Nimankaas ayaga ah waqtigoodii ayaa dhammaaday, dembigii ay geli lahaayeen horay u galeen. waxaa hadda u dhimaro waxaa waaye xisaabtii adduunyada iyo midii kaleeto aakhirada. Aada iyo aada waxaan u bogaadinayaa u hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaas soo hooyay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno wiilashaas ama nimankaas khawaarijta ah waqtigoodii waa dhammaaday. Bulshadeenna, dadkeenna deegaanadaas ku nool ay gacanta ku hayaan, waxaan u sheegaynaa nimankaas waqtigoodu waa dhammaaday. Ciidankii dowladda waa imaanaa, wuu soo socdaa. Markay ciidankaasu idin yimaa idin soo gaaraan, nimankaas naflacaariga ah oo baxsanaya hala baxsanina, guryihiina jooga, deegaankiina jooga, xaafadihiina jooga, inta idin rafaadi karaan waa soo rafaadiyeen. Mid kale idinma noqdo. Waxa idin soo socda waa dowladdiinnii, daryeelkiinii soo wadaa, annagaa soconna oo imaanayna. Marka waxaan idin soo jeedinaynaa oo idinka codsanayna inaad guryihiina joogtiin walaalayaal, inaad deegaanadiina ku sugnaatiin, inaad shaqooyinkiina sii wadatiin. Muddo dheer, waqti dheer ayaad u xayirnaydeen oo aada u qafaalnaydeen. Nimankaas waa laydinka xoreynaya biidni illaahi tacaala, waa laydinka xoreynaya, waa laydinka dulqaadaya. Wiilasha ay marin habaabiyeen, qoryaha ay u dhiibeen, fursadihii nolosha adduunyada dhan ay ka hor istaageen, wiilasheena waxaa u sheegaynaa oo ay ciidan ka dhigteen, iyaguna ay noloshii iyo raaxadeedii ay qaateen, wiilasheena waxaan leenahay nimankaa waa u dhammaatay ee ka hara. Dowladdiina baa idin soo socota, fursadaha idin soo socda, waxbarashaa idin soo socota, camal iyo shaqa idin soo socota, horumar iyo beerasho iyo kalluumaysi iyo horumar adduunyo ayaa idin soo socda. Markii lasoo gaabiyey dowladdiina ayaa timid, nimankaasna gobolkoodii waa dhacay. Marka baaqaygu wuxuu ku aadan yahay ciidanka xoogga dalkana. Aan bogaadino, hambalyeyno inay dadkeennu aysan nimankaas naflacaariga ah oo gobolkoodu dhacay inaysan raacin. Waan ka xoreynaynaa, wayna ka xoroobi doonaan biidni illaahi, dhallinyaradii la marin habaabshana inay intaas ugu ekaadaan oo aysan dib dambe nimankaas aysan ula shaqaynin. Intaas ayaan caawa rabaa inaan kugu baaqo. Guulo waaweyn oo kaleetana waa soo socdaan. Dowlad goboleedkan Galmudug, degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri waxaweye gacanta cadowga waa laga bixinayaa. Tuulooyinka ku hareereysan oo ka tirsan dhammaantoodna waa laga gacantooda laga bixinayaa. Sida maanta gacantooda looga baxshay Wabxo,
جاو يا دادالي يا دغمو كاس غانتو لوغا بحش بري يا بري دمنا ان شاء الله تعالى كوكالا لغا بحنايا مركز دوينيين هايز دجيان اذا مدودون حكر صورادان حنا السوغان انا اوصو صورنا دريل كودا على اوصو قادنا هل كان اوفرنا هذه يعني سلامية وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله كدور حرمدة بالله unlimited كادي قدميس حوار سري يقيم جبن كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هل unlimited data internet يكو هذا الآن كادمانين مدبلا وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرقيس